بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. caawa hadii ilahay insha Allah waxaan idin wada faa'iido yar oo ku saabsan tiknoolajiyada gaar ahaan barnaamijka la yiraahdo Excel ee xisaabaadka quseeya ayaan hadii ilahay insha Allah caawa idin soo gudbin doonaa. ciwaanka caawa idin wada waxa waaye sidee loo xisaabiyaa da'daada adigoo isticmaalaya taariikhda dhalashadaada. aad iyo aad ay u fududahay. waxaan ku siin doonaa formula ama qaacido yar la soco falaarta muuska. ugu horeyn tag halka uu kugu jiro Excelkaada. aniga tusaale ahaan waxaan isticmaalayaa Windows 10. halkaas search box-ka waxaan ku qorayaa Excel. kadib waxaan sugayaa intuu ii soo kacayo. markuu ii soo kaco Excel waxaan bilaabanayaa inaan samaysto barnaamijkaygii ahaa waxyaabihii aniga la iga rabay oo ahaa date of birth oo aan u bedelayo year ahaan inaan u xisaabsado. yearaan dhaha tusaale qurxintii waxaas adiga ayaa qurxisan kara haddii aad barnaamijka Excel hore u baratay. haddaadan u baranina falaartaas la soco. waxaad gelinaysaa borderka markaad gelisid waxaad fiirinaysaa marka date of birth ayaad hoosteeda tagaysaa. kadibna waa maagareynaysaa ilaa inta aad rabtid inaad macnaha date of birth kala duwan aad geliso. tusaale waxay aad iyo aad ugu fududahay dadka ka shaqeeya meelaha lagu xisaabiyo ama lagu fiiriyo kaleeto ilmaha dhalashadooda oo kaleeto. ilmugan 2 sano muu jiraa 1 sano muu jiraa ama qof meelaha ka shaqeeyo kaleeto ugu badnaan 8 loo baahan yahay. waxaan tagayaa waan maagareynaya kadib waxaan leeyahay right click kadib waxaan taabanayaa format cells si aan u hubiyo in meeshan ay date igu format gareysan tahay. kadib waxaan leeyahay okay date markaan taabto waan fiirinayaa okay ayaan leeyahay. kadib meesha yarka ayaan tagayaa ayadana waxaan fiirinayaa inay igu format gareysan tahay ama igu samaysan tahay by number sababtoo ah date of birth ayaan waxaan u bedelaynaa number. tusaale qofkan wuxuu dhashay 2005 bishii saas ahayd. waxaan rabnaa inaan u bedelno marka tira ahaan inaan u bedelno ayaan rabnaa marka ila soco marka. tusaale waxaan ka bilaabayaa marka computerkaada had iyo jeer waxaad iska fiirisaa halkan eeg. ani computerkayga wuxuu u samaysan yahay waxaa soo horeeya bishii waxaa ku xiga maalinkii waxaa ku xiga sanadkii. sidaas ayaa macnaha adiga sida formatkaad date of computerkaaga uu yahay ayaad iska fiirinaysaa ma bishaa soo horeysa mise maalinkaa soo horeysa. okay waxaan leeyahay marka bishii labaad 18-keedii 2002. aad iyo aad ay u fududahay inaan macnaha kala jaro calculator qaato 2011kii 2021 ka wada ilaa 2002 intii u dhaxaysay inaan kala jaro kaleeto. laakiin waa la iga fiican yahay taas ayada haddii aan macnaha u baahnahay inaan kala jaro ama aan sameeyo qaacida ayaa ii fududeyn karta waxyaabahaas oo dhan. waxaan leeyahay equal kadib qaacidadan isticmaalaya waxaa la yiraahdaa dated if kadib waxaan furayaa bracket kadib waxaan taabanayaa date of birth ayaan taabanayaa. waxaan leeyahay comma waxaan u baahanahay update waxa iga dhigi kara. tusaale ahaan maalin kasteeta date-ka aan isticmaalayo ayaan rabaa inuu la socdo ama sanadkan isticmaalayo ama date-kan isticmaalayo inuu la socdo. si update uu noqdo waxaan isticmaalayaa waxa la yiraahdo today oo maalin kasteeta ah. waxaan furayaa bracket waana xirayaa bracketka kadib waxaan leeyahay comma haddana labadaas markaan samaysto midda saddexaad oo kale soo iga baahan yahay waxay tahay inaan yearka asagana doorto. waxaan furanayaa quotation mark kadib waxaan leeyahay y kadib waxaan xirayaa quotation mark kadib waxaan leeyahay waxaan iska xirayaa close bracket and then enter ayaan leeyahay. already waxaa aragtaa 2002 qof ka dhashay bishii labaad 18-keed waa 19 jir. waxaan gelinayaa sidoo kale bishii saddexaad 7-7 aan raahday 1990kii oo kale aan geliyay. uma baahni markan ayada ah inaan dib u soo qoro. halkan ayaan tagaa kadib waxaan soo qabanayaa halkan ay falaartan yarta ay waa ku soo koobiyeen waxaa la yiraahdaa flash fill. markay balaaska sii noqoto hoos ayaan u soo jiidayaa ilaa hoos ayaan geynayaa si automatic ah. tusaale waxaa kala jartaa marka 1990 qofka dhashay 2021 waxay u tahay 21 sano.
shaqo wacan ayaad qabatay. kuwaan iyo kuwa ka badan ayaan haddii ilaahay insha allah idinla socodsiin doonaa. waxaan idin rajeynayaa caafimaad, guli baraaro insha allah. ku celceli videoga soo cesho. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi